madaxweynaha Puntland ayaa war cusub ka soo saaray kulankii madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdullaahi Dani iyo safiirka Mareykanka u jooga Soomaaliya Ambassador Donan Yamamoto. Kulankan ayaa ka dhacay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Sida lagu sheegay qoraal, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Dani ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka Mareykanka ee Soomaaliya iyo wafdi uu hoggaaminayo booqasho ku yimid Boosaaso. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Dani iyo safiirka dowladda Mareykanka ee Soomaaliya waxay ka wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin xiriirka Mareykanka iyo dowladda Puntland, la dagaalanka argagixisada, xaaladda guud ee siyaasadeed ee Soomaaliya, dhaqaalaha iyo deyn cafinta Soomaaliya ayaa mar kale lagu yidhi qoraalka. Safiirka Mareykanka u qaabilsan Soomaaliya ayaa noqonaya safarkii labaad ee uu ku tago Puntland isagoo sanadkii hore sidan oo kale ugu tegay booqasho gaaban. Puntland ayaa ka mid ah maamulada sida weyn uga soo horjeeda hanaanka ay wax u wado dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan qaabka loo waajaho doorashada. Axmed Daar Nuux, Nasabka, Star TV.